garowga ayaa lagu qabtay xus loogu magacdaray maalinta farxalka adduunka. Sanad walba 16 Oktoobar ayaa laga xusaa maalinta faradhaqa adduunka. Munaasabadda oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, hay'ado caalami ah, ardayda barata caafimaadka, qaybaha kala duwan ee shacabka. Intii ay socotay munaasabaddan ayaa looga hadlay muhiimadda ku jirta nadiifinta gacmaha. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay riwaayado ka hadlaya maalintan. In qofku markuu faradhaqanayo uu saabuun iyo shaambo ku faradhaqdaana qayb ka tahay inuu jeermiskii gacanta ku dhinto meesha ku dhinto. Marka muhiim bay u tahay faradhaqu, waa muhiim qaabka loo faradhaqanayo in la bartaano, waa muhiim in meel walba oo aynu heli karno inuu ku faradhaqana oo aynu mar walba aynu kulanno in faraha dhaqaano, waa muhiim. Waxaan leeyahay dhammaanteen aynu istaagno, aynu fahamno, aynu dareenno dhaqidda faruhu qiimaha ay leedahay. Faradhaqid la'aantu qiimo xumada iyo cudurrada sida u fidisa inaynu fahamno waa muhiim. Already wax kastoo gacanteena waday waxaa laga yaanaa biyar saan marinay, weliba haddeerba aada lagu baraarugay. Farxalka laftigiisu wuxuu leeyahay nidaam, waa in biyuhu ay noqonayaan biyo kor ka imaanayaan. Marka laga yimaado qaababka gacanta meelaha laga dhaqaayo sidii loo dhaqaayay, laakiin waxaa asalka ah in biyo kor ka imaanayaan. Hadda xoogaa lasoo baraarugay, laakiin muddo kahor markaa fiiriso xaafadaha oo dhan waxaa laga isticmaali jiray in waxyaalaha kan madiibad ama jabcad ama baaquli lagu farxasho, biyo weel ku jira lagu celceshto. Un waxaa laga yaabaa sida faamiliyaasha Soomaalida oo kale waxaa laga yaaba dhowr qof in lagu cunteynayoba, saa darteed weelkii waxa lagu celceshanayaa 4-5 qof ee qoyska ahaa ama guriga jooga ama asxaabta ahaa in lagu farxasho. Taasna waxay keenaysaa jeermiga ay ka sii kooban qofka jeermigiisa, xataa haddii taadu iska nadaafad badneed inaad sii qaadato. Saa darteed waa arrin khatara runtii, xanuuno aada u badan bay ka hortagaysaa haddii ay nadaafadda maalinta muxuu ahay gacmahaana kor u qaadno. Waayo markii ay 180 dadkeennu ka cabanayaan xanuuno noocaas oo la xiriira, waxay hoos u dhigaysaa markaa wiiraan 50% inaynu dhibti yarayno markaynu ku baraarugno. Today hand washing can reduce diarrheal disease by more than 30%. Waxaynu ognahay faraxalku wuxuu ka hortagi karaa cudurka shubanka oo dadka ku dhaca 30%. It can reduce acute respiratory infection by more than 20%. Cudurrada neef-mareenka ku dhaca sidoo kale 20% ayuu ka hortagi karaa. Ugu dambeyntii waxaa soo xiray wasiirka caafimaadka Jaamac Faarax, waxa uuna ka hadlay muhiimadda faraxalku u leeyahay ka hortagga cudurrada faafa. Waxaan filayaa faradhaqan faraha badan ee aynu soo wadnay beryihii dhoweyto ee COVID-19-ka inuu u noqonayo waxtar xuskan faraxalka guud lagaga hadlayo. Wadamadaas reer galbeedka waxaan ka maqlay, ayaan dhowr riboodo waxaan ka maqlay, maaskiga intii COVID-19 ku jiray ee maaskiga la xidhnaa cudurro badan oo hay fiverka ugu badan yahay iyo kuwa maaragtay laga qaado bolanka iyo waxyaalaha hawada ku jira, in dadkii ay ka raysteen oo dad fara badan hargabo ku dhici jiray iyo sanboorro ku dhici jiray iyo wixii oo dhan ay iskaba tageen markii dadkii maaska wada xidheen. Marka waxaa moodaa inay tani la mid tahay inaynu hal dhagax ku wada dilayno shimbiro fara badan, maaha laba shimbirood keliya oo faraxalku uu muhiimku yahay. Marka aad baan idinku boorinayaa inaad looga faa'iidaysto maalintan is-xusuusin, iyo inaynu niyadda ku hayno muhiimadda faraxalku leeyahay. Qof waliba guriga ku noqonaya, qof waliba xaafad buu leeyahay, qof waliba inuu faamilkiisa gacanta ku hayo. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC Garowe. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8-8 afargeys ama 8-2 afargeys. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.